إن جرب كدن يرد حسب جوعي ذا قبل كتقدر أو شير شرايط كقبت حفيز كودا أياك دفاع إذا ما يهرو وسوي كذين قدومية حسب جوعي ذا قبل كتقدر حبنا كبدا دن يرد حسب جاسو إسكع سري دوان دن يرد نواري ما سكها ليا يا واحد لذو ذيك كبدها عم بارين ير أو كدا ذا قبل كتقدر يدو لكو عم باري قدومية سعد عبدي بوس حسبي قدريالك يا عدالة حسبي قعد حسبي قاسو أح حسبي هنتي سوماري لان مقام سارة كله إسلامار كان أح حسبي آد يا آد وقو أنت هاي قطية دا جمهورية دا براكيسان إي سوماري لان أنا قو تاكي دولينا وحانو عمبارين ناتامان تاليارة دي عمبارين إي دايسي قدوميه أنا قو عمبارين إينا سوحونا وغسور جدنا هذا لا دالو لك عاي قدوميه آد يا آد بان شركاني وكوبين يهي runtii ma aha olole amaba wax aanu cidna ugu jeedno laakiin in hadalada naxliga leh ee la isaga jeediyo saxaafada hoos loo dhigo oo ayda iyo aflagaadada la yareeyo ayay nala tahay anaga ahaan cidna uma jeedno xisbi cadaalad iyo daryeelka waxaanu kaga hadlaynay hadalada ka soo yeeray niman maalin dhaweyd lahaa waxaanu qaadacnay oo aan kaba tirsanayn xisbigeega gaar ahaan waliba labada nin ee gobolka Togdheer ka hadlayay wuxuu ahaa nin abaan isku sheegay oo daajilaha iyo nin hanadla waxaan leeyahay anadoo adiga markii hore waan ku garanayno halkaad ka soo jeedan waan garanayna xisbigana waxaad ka ahayd ma jirto waxaan leenahay in hadallada iyo qaabka aad u dhaqmaysay gudoomiyaha waxaan leenahay waxaan diyaar aragnaa rag xisbiga u soo qaadoontay imikara ka qaadoontay waxaan leenahay aflagaadada noocaas ah la joojiyo geesta kale waxaan raaligelinka bixinaya gudoomiyaha sharafta leh Sacad Cabdi Boos oo ah gudoomiyaha gobolka Togdheer xisbiga cadaalad iyo daryeelka ee Cuud waxaan leenahay gudoomiyanaa ka xaal marinay waxaan ku leenahay gudoomiye xaal iyo boolashiisa ayaan ka siinay wixii aflagaadada kaaga yimi aniga ku hadlaya afka gudoomiyaha oo kooda hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Togdheer waxaan ka hadlaynaa labada arday labada dhalinyarada ah ee iska casilay xisbiga Cuud waxaan leenahay haday is casilsheen xisbiga waxa ka haydeen ayaa iska yaqa waxaan filayaa heesay uu qaaday kogu xidiga geeska inay waxa taqaysaa yaqa in hadal wax la yiri nin bidiyo xamoran nin yareyn waxba kama tagin waxa ka wada amarka amarka xaasil ninka hanad iyo ninka kale waxaan leeyahay magac muhiimad uu lahaa abwaan ay meel ka dhacay Khadir Cabdirisaaq Saleeban Khadir Hanad Bulsho TV Burco.